madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayaa ku baaqay in la ilaashado nabadgelyada iyo midnimada isagoo ka hadlayay xaflada xarikajarka warshada biyaha ee Fita. Guud ahaan waxaan dadka ku dardaarmayaa amniga iyo nabadda inaan ilaashanno, in midnimada aan ilaashanno. Midnimada aan ilaashanaynana waxay ku xiran tahay in maaragtay qadiyadda guud laga midoobo iyadoo afkaaraha siyaasadda lagu kala duwan yahay. Uga faa'iidaysto fursadan inaan wax walba oo dhibaata oo dhaca laga dhex arag fursad wax lagu helo oo lagu raadsado. Colaadaha in haysta hadda laba dhinac inaga furan, waxaan ka soo baxnay abaar, laakiin haddaba sii socoto taagan oo u baahan si dhaqso ah in isha loogu hayo si aynaan dabatali noogu noqon. Waxaa jira isbedelo siyaasadeed oo ballaaran oo geopolitics-ka geeska Afrika iyo istaraatiijiyooyin fara badan oo isbedbedelaya. Waxaa markaa loo baahan yahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha iyo waxgaradka deegaanku inay foorarka kor kuwa kacaan oo indhahooda ay ka laliyaan halka ay hadda hayso, oo aragti ka duwan iyo dhaqan ka duwan kii hore ay lahaan jirnay ee kala qaybsanaanta ahaa inaan ka baxno masiibooyinka guud ee ummad ahaan nagu dhacaa. Dowlad iyo xisbi iyo midna waxgaara ku ahaan maayaan. Marka inaynu waxyaalaha isha ku hayno inay muhiim tahay in la ogaado ayaan maaragtay kula dardaarmayaa. Midnimada shacabka iyo dowladda iyo siyaasiyiintu wuxuu muhiim u yahay wixii aan soo goosan karno dhan amni, dhan dhaqaale, dhan horumar, dhan walba kolba inta midnimadeenu taagan cududeenu la egtahay. Intaasaan ku dardaarmi lahaa. Dadkana waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.